kala guurtido markii uu qiimeeyay abaarta baahsan ee ka jirta dalka iyo sida ay saameynta weyn ugu samaysay dhammaanba dad iyo dunyaba iyo weliba siciin bararka bulshada naafeeyey markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo duruufaha taagan iyo waqtiga ugu habboon ee doorashooyin dhammaystiran ku qabsoomi karayaan markii uu arkay warqadii madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha guurtida ee tirsigeedu ahayd intaa kuna taariikhaysan ee uu ku kala qaaday labada doorashooyinka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada golaha wakiiladuna ansixiyey maxkamadda dastuuriga ahayna ayiday markii uu arkay qaraaradii maxkamadda dastuuriga ah ee ujeedooyinkoodu kor ku xusan yihiin golaha guurtidu isaga oo ka duulaya qodobka 38aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 24aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya isaga oo tixgelinaya kuna go'aan qaatay dhammaan asbaabaha kor ku xusan wuxuu soo saaray go'aamadan waxaa muddaxileedka madaxweynaha ee 20-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eeg 13-ka bisha 21-aad 2017-ka laba golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eeg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eeg 28-ka bisha afraad 2019-ka waxaa muddaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eeg 28-ka bisha 11-aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha 7-aad kuna eeg 28-ka bisha 4-aad 2019-ka doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan ahna bil ka hor dhammaadka muddaxileedka loo kordhiyey muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddaxileedka golaha wakiilada wabillaahi towfiiq afar iyo toddobaatan xildhibaan baa ogolaaday xildhibaanna waa diiday anna ma codaydin sidaasuu ku antahay